دولت ديسكا حسن مداسي ويد دبتا ايان دو ويد مركو تليفون كسيداسي كراهد لي حتى وطن ادين لو داقني ان دمر جديد اي كعرودين هذا الكسامي لي دا سياسة دا ان سياسة دا لو دا لي يهي وحسن يتيم كيسي اي سو هايستان ايه كلية ان اي هايستان معنى الدولت دي مدى لايسن كيدا سيكستوي اهتبا دان سو ارورينو وربحنتوان اخرين دونا حسن شيخ محمود وحال الله شايقاي كلقيسي انو سن صوماليا لهين صوماليانا معني اللي وذي اللي يهي سيدو كلا اتوبيا يعني مدح بناني ذا بط يقول صوماليا انا لقا قرقرتمي كارين ايو الشيقاي واحد مودة جيمي سيسوان انو كغرو يهي ودن يدا مركا الله فيريو حسن شيخ محمود او هذا اللذي مانتا او كجيدي مقدشو معني اتوبيا وحبا امدي دنين هسود واتو لها يسوان او يري يعني واحد دوت أهل لغا مجلين كارو مدح بناني دا صوماليا والا ما تابتان ماشي للربي حسن انو سيدا سيرادو اسوان انو لي مركا اسوان صور نقشة ديسو حسن شيخ محمود مد او كفر حسن يهي ما اهان اساقا ايا صاحب بدا دمو الجديد وان اخرين دونا وربحين تاسي لكن لابا قضب ايانو كار مرين دونا مغالا دا بايدابو اي عاصمت دا كوميلغار كا دولة دا ميلان عوضا ميل اللالية ماشي سورادة مدحوينها قرن كميلان عبد عسيس لفتا قرن ودكسنا وحاوي للاقيا لغا وضع ديقايا لبا اجيدو والله فيلان كرا لحيا اللباتنك جون مالينتي ماركيس قبالد وقوي اي حرنمد قاتين اي كود اللولية او مدنمد ماركيس اللومدو بي كركار قرو اي كنترول كامودو كسيمه اي داسي قلقدود اي كالبير كهيران iyo markaysay macnihi kamaliitaanka shabeelle iyo kalhantii xamar kuyo barow iyo kismaayada deeqdu taalo kaydadkaasi bay iyo bakool aan ka harin kama marmaanka gado kutuwaaray hoosteedii kili asayle konfurti iyo waqooyiga kala karantiilna markii kursigoodu mid ku noqday oo macnihi koorii gumaysiga korka la isay macnihi la iska dajiyay xilliga ay ku astaysan tahay يعني كود اللولية إن سورادة عبد عسيس لفتا قرين لو قرقر حنايو والله فشا وعن الله فشا إن دورشا او قلي دونا او مدحوينيه رسمي استيد كاو يهي شنطة اما افرطة سنو اي سوسع عطانا والله قادن كرا لكن او لو حاكا سعودة قرحين مقالة سور كمدحوينيها دولة دا ميلان لفتا قرين باي دابا وا انتاسي وحان او قد بينا مدحوينيها الصوماليا مدحوينيها الصوماليا وحو اتقاي ناك اما ناك هذا ويكحنا قن دتك قاركي لكن هويني السحر ولا أه أيو أتري هويني السحر ولا ها وحي أشيك تي مركو يري وحي شيك إيه فعلي وحي كتري مدلل باب بلاد أما سدح بلاد جدو هودا هذا جو اللي جدلي دانا حسن شيقو وحنا كدلي دانا يكتري ما أرك يسمعنيه سدح قبيل متكوت أيه كدلي دانا سدح لاس قبيل متكوت وين هذا سكيل على ساعة وحلوير لامبركو لبو إلا يصدح بلاد جده هذا وحلو كدل دانا نين ولي بناجمان نين دجل يمرفلاه أيها كدل دانا أما وحلو كدل دانا لامبر لبو نين ما شيرتين أما لامبر صدح وحلو كدل دانا نين هبر جدير صدح ذا سقبيل متكوت أيها كدل دانا وين كلاه الرئيان midii waa digli mirifle number 1 digli mirifle iska ilaali ba layiri labo ma arkayse midii waa majeerteen majeerteenku waa kaalinta labaad ayay ku tiri naagta sixiroolaha ah xasan sheekh maxamuud uu u tagay uu yiri ee faali amnigeygu ma saxna hada bariyahan waxaan idin la wadaagayney xasan sheekh maxamuud inuu turkida la hadlay inuu la hadlay mareykanka africom taliyeeda markuu yimaaday villa somalia uu ku yiri annaga idin la wadaagnay in amaankiisa khalkhal uu ku jiro isla markaana uu doonayo ciidamo Mareykan iyo Turkiya inay siiyaan oo special forces madaxweynaha ilaaliya laakiin markii dambe waxay ogaadeen aan ku dhahay in Ismaaciil Umar Geele oo markaysay ciidamo ka dalbaday waxay ku dhayn saaxiib Ismaaciil Umar Geele ha ku ilaaliyo annaga ilaala kuma hayno sida waxa si wada jir ah ugu dhahay qadar Turkiga iyo Mareykanka isku daaban
مدارين وحنو ملاين يا حالي مية هبين هوري أي أن سيداس إذن لو ذاقعي مركا حسن شيخ محمود أمنيجي سخلق لها كجرة إتوبيا دان هدا معني ولي هاي إنا ليه شيان ربا أدي سباح لي جيو تركيا لي جيو مركا لقاي ما دو إنو ربا إنو إنتو ليه شي ما مولادان معني رقا جوغا وبرصدو ربطان كاسي إن كستو ومعني ربا أجي هاينا إنا يسان آمينين حسن إتوبيا يعني نفتي سوب وبقايا معايا للدولة دان عدة جيسي مدحتو يده وإتوبيا سردونا فربضان bay ku leedahay marka xasankii naftiisu u yaabay yahay sixiroolo u tagay sideedaba dadka madaxda ah badanaa badankood sixiroolayaal way u tagaan marka madaxweynaha Soomaaliya waa markii labaad intaan ogaay teeramkan intuu yimaaday sixiroole markaysa 3 may 3 koow 15kii may marka la dooranay ahad bay ahay teendada maalinta sabtida ahad ay kala guurkooda intuu soo gelin kala guurka macnaheey habeenkaasi 30 idaad ayaa lagu qalay guriga xasan sheekh maxmuud waxaana lagu daadiyay badda sixir inuu ku soo baxay idinku waad ogtiin wajigiisana waad dareemi karteen oo macnaheey nuur kama muuqdo marka labaad waa marka madaxtooyada niman hindi oo naasa waaweyn leh caana ka daayay la keenay oo ma arkayse macnaheey raashinka loogu daraayo ciidamada ciidamadan la leenayo iska soo fadhiya iska soo taagan yaani caana niman hindi ah oo kookayaal lagu sheegay laakiin kookayaal aan ahayn la lisay baa cuntada loogu daray raashinka macnaheey saadka naagtiisa haysa marka saddexaadna kulli kuwa kale way jiraan ma arkayse waa hadda marka naagtan sixiroolaha ah hurda la'aan bay ku ridaysaa caawa حسن شيخ محمود marka hadda wuxuu yiri digli iyo marifle aadan madooba hadda wuxuu yiri saacadii ugu dambeeyay aan kula kulmo maya ma ila kulmay sidoo yiri aadan madoobii habeen hore isla shiraayeen shalay isla shiraayeen bay dhamaan ku direyna lafta gareen ka dhaadhici ciidama inaan ka soo dajino sidii state kaaga aan u qabsan lahayn ay kula shiraayeen هذا آذن مذوبي هذا وركا شيخ هاي بين ما اسلم وركا حسن فلوي واي وحي اسكا صوجري آذن وحي ما راح ديلي ديلي بريفلاك وديلي أرتن اللي كان مركا فيريي inay digli iyo mirifla dili doonaan ciil daraadiis waan u maleeyay anaaba u maleeyayba macnii maalin inay digli iyo mirifla inay ku mashquulsay lixdii gobol ka kala gooyay haddana ciidamo ku wadaa marka askari xanaaqay oo digli iyo mirifla inuu dili doono cabsideed way qabatay casar wuxuu iska soo jaray digli iyo mirifla yaa la isoo dhaweynin ma jeerteen yaa la isoo dhaweynin haber gidri yaa la isoo dhaweynin waay ay abshir buqari ma iska burinaya aadan madoob haduu yahay san iimaanin laakiin waxay ku dhahayn naagta waxay ku dhahday habar gidirta iyaga ugu dambeeya la yiri kaalinta saddexaad bay ku jiraan dilkaaga koow safka hore digli iyo mirifla ku jira nin digli iyo mirifla ku dili doona sidii fircoon ma aragtay aakhirkaaga bani israa'iil ku cunuga ku dili doona oo ma arkayse hadda marka waxaan ka baqaa xasan sheekh maxmuud in uu yiraado xamar haddii cunug digri mirfla uu ku dhasho waa in la tarxiilaa isaga umul ah haddaan la dilin waayahay cunug ma jeerteen hadduu ku dhasho xamar waa in la tarxiilaa si uusan ii dilin sidii fircoon oo kale iyo muuse calayhi salaam waxaan ka baqaa cunuga habar gidir hadda toosa loo tarxiilaa habar gidir walaa ma arkaysa dabdamis hadda habar gidir ha dhalina waay marka ku dhala goboladii uu dhihi doona xasan sheekh maxamuud habar gidir gabar kaliya dhalan karta raxweyn gabar kaliya dhalan karta xamar ku dhalan karta ma arkaysa ma jeerteen gabar kaliya dhalan karta hadday rimaan ama ay waximiyaan sidaasi in ay soo socoto cabsidaasi way ahaysaa aniga maxaa yeelay xasan sheekh maxamuud oo biqaaya naagta sixiroolaha saasay u sheegtay saacadii ugu dambeeyay isla markii wuxuu iska soo jaray aadan madoob u hay iimaanin ma jeerteen oo dabadaada hayso raxweynay dabadaada hayso haddaad naagay aad dhali lahayd nin raxweyna ma jeerteenay haddii nin macni ma jeerteen aad dhali lahayd dabadaada macni cub saaro cub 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 habar gidiray
دبدها دبولو ناك تهبر قدر واي ناك دبدها دبولو تا هده يكرا فرطو سيدي تاليا شوب او شاقي واي ها ويل هاي سكو دالي لديك سيدي فرعونا سوسع وتحمر مارك هده وحاسو دو هبر قدر ديقل ايام رفلة ايام مچارتين ان حمر لغا ترحيلو عب سيدا سيوية هيسا كفتن ماهن حسن شيخ محمود ناك تسعر ولا ساسي وشاك تسدح داس قبيل اسكافيري بيتري إياقا كدلي دونا آقر كميتكوت ديقلي مرفلال لمبركو أما چارتين باكو حيقة هبر قدير باكو حيقة واي قرمدا ميدو بيمرك واربعين تلو قد بي حسن شيخ محمود آني او سامين ايان ايدين آخرين دونا United Nations James is one إساقو قولاها أمانك قرمدا ميدو بي اوغا واربعين اي حالة دا صومالي مانتا kusimaha ergayga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay James Swan ayaa xusay in Soomaaliya ay sii wadeyso sidii ay u wajihi lahayd mudnaanta koobaad ee qaranka oo ay ku jiraan geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo dagaalka ka dhanka ah Al Shabaab Mr. Swan warbixintiisu waxay leedahay maanta golaha amniga uu siiyay wajiga xiga ee dib u eegista dastuurka ayaa looga hadli doonaa arima adag sida awood qaybsiga iyo qeyraadka iyadoo la raacayo qaab dhismeedka federaalka ee Soomaaliya Master Iswan ayaa sidaas u sheegay golaha amniga wuxuu xusay muhiimadda ay u leeyihiin arrimahan dawlad dhisida waxaan ugu baaqayaa dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliyeed in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan sidii ay u يعني سيدي أي وحلين لهايين قلافات كودة أين أراديان هشيس لودن يهي حسن شيخ محمود وركان مردبايا مسا مردبايو ساملي دا سياسة ديت إن دولت نسك أي كودة فريستان إيغو مدنا آن مقنين سي الله هلو دولت لودن يهي هدا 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 واقلها أمان كد قرامة ميدوبي اسكجر igad maahan waa golaha loo dhanyahay ee qaramada midoobay way warbixintan la siinayaa xasan caawo meel u fayo male dhanka is afgaradkii Ethiopia iyo Somaliland Master Iswan waxa uu golaha amniga ee qaramada midoobay si buuxda ugu cadeeyay madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya inay tahay lama taabtaan waxaan ku dhiirigelinayaa Soomaaliya iyo Ethiopia inay arintan ku xaliyaan si nabad ah iyadoo la raacayo mabaadiida madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee ku cad axdiga qaramada midoobay iyo sharciga caalamiga ah Iswan baa dhahay hadalkan maanta hadayaan idin la wadaagay maanta in golaha amniga ee qaramada midoobay ay u fadhiyaan Soomaaliya iyadoo Falastiin iyo Israa'iil arinteedu ay adag tahay iyadoo Ukraine ay adag tahay Soomaaliya loo fadhiyaan hadayaan live kugu sheegay sheega deeway way kusimaha ergayga gaarka ah ee qaramada midoobay James Swan ayaa u sheegay golaha amniga ee qaramada midoobay in amniga uu wali yahay mudnaanta koobaad ee dawladda Soomaaliya maadaama dawladda federaalka Soomaaliya iyo midowga Afrika ay ka wada hadlayaan qorsheynta amniga kadib 2024 wuxuu ka codsaday dhammaan saaxiibada Soomaaliya waa in ay maal geliyaan hawlgalka la rajaynayo mar uu ka hadlayay arrimaha haweenka Soomaaliya Master Iswan wuxuu sheegay in sharciga lagu daro qoondada haweenka si loo xoojiyo ee loo xaqiijiyo mataladooda rasmiga ah wuxuu u sheegay golaha amniga in qaramada midoobay ay sii wadi doonto in ay dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka ah kala qayb galayaan muhiimadda ay leedahay kordhinta iyo tayeynta ka qayb galka siyaasadda ee haweenka xaaladda bini aadamnimada ee Soomaaliya ayaa wali ah mid aad u daran ayuu yiri Master Iswan isagoo intaas ku daray in isbeddelka cimilada amni darada iyo cudurrada dilaacay ay sii xumeeyeen baahiyaha bini aadamnimo qorshaha wax ka qabashada baahiyaha bini aadamnimo ee Soomaaliya ee 2024 wuxuu u baahan yahay adduun dhan doolarka Mareykanka 1.6 bilyan oo doolar laakiin ilaa iyo hadda waxaa la hayaa 22 boqolkiiba oo kali ah lacagtaasi loo baahan yahay ee tiradeedu dhan tahay 1.6 bilyan oo doolar Soomaaliya in lagu deeqo waxaan ka codsanayaa
saaxiibada caalamiga ah in ay bixiyaan dhaqaalaha lagama maarmaanka ah. Kusimaha ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay James Swan ayaa ka hadlay geedi socodka UNISOM ama UNSOM ugu wareegayso xafiiska qaramada midoobay, isagoona xusay qorsheynta arrimahaasi in ay bilaabmeen iyadoo ay weli ku jiraan marxaladoodii hore. Wadahadallada ilaa maanta waxay ahaayeen kuwo wanaagsan oo wax dhisaya, ayuu yiri Mr. Swan. PhD holder Xasan Sheekh Maxamuud, loo joojin maayo, looma baahna, looma dhama. Swan maalintii lagu soo celiyey ayaanu sheegnay, iyo inta wax garato oo dhan, ninka uu ku siraysan jiray farmaajo markuu joogay sirtiisii, beentiisii, barabagaandadiisii, nin yaqaanaa loo soo celiyey. Goorme markuu yiri gabadhan Ingiriiska ma rabo, ma rabo, ma rabo ay leedahay Xasanow? Gabadhii Ingiriiska ani waxaan sheegay ama waxaanu sheegnay, gabadhan dheebo ama dhiibay ku reebi doontaa, dhibaatay ku reebi doontaa. Xasan hadda waa buriye ma leeyahay, dhibaatay ku reebi doontaa. Waxaa weeye dastuurkaygaan meel marsaday, cidna loo joojin maayo, hawsha way soconaysaa, ma ku rabo, ma ku rabo ay leedahay adigaana yidhi. Maamul goboleedkii aan u baahnayn loo joojin maayo. Saamiley siyaasadeed lama rabo. Shalay farmaajo markuu joogay saamiley siyaasadeed baa aan nahay ayaa lahayd. Maantana saamileyda siyaasadeed ayaa diidaysa, bal maamul goboleedyadii adiga xildhibaanada ku doortay soo saaray ayaa damacday inaad ka taqallusid. Xagee kuu bannaan Xasanow? Itoobiya 70,000 ma aha Itoobiyaanka inaan ku faraxsanahay, laakiin sida aad u dhigtay wey, ilaan Itoobiyaanka dabadaad u dhiganaysaa hadda. Been baad u sheegaysay shacabka Soomaaliyeed, maantaad is caddaatay beentaada. Hadda ma fahmaysaa? Heestii maxay ahayd? Halkaad iga daydiyo, halkan hadda halkaad kala degay fogey, maxay heesti iscadde? Ilaah baa kursiga baxshay, digilii mirif la siyaasada daandaansiga ka daa, Xasanow dabadaad ha dhiibin oo ka daa. Xasanow, ilaahay baan kugu dhaarshay dabadaada Itoobiyaan ha u dhiiban. Ilaahay baan kugu dhaarshay Xasanow, waa hadda waxaa tiri dabadaydii Itoobiyaan u dhiganaya. Xasanow, 70 jir baad tahay toobad seegin. Qoom baa lagu halaagay qoomo Luud la leeyahay dabaday dhigan jireen. Madaxweyne Xasanow dabada ha dhiganin. Abi Axmed ma gudna, aabihiisa Muslim ahaa laakiin isaga baajuu qabaa, yuusan ku fanjaraynin. Kama bixi kartid haddana in ma arkaysayha aad tiraahdid boqorow fanjarayn iyo fardamirid iyo ood kacfagis annaga gudaheennay ahayd, laakiin abi iyo Itoobiyaan inaad dabada u dhigato Xasanow hay samaynin sidaasi. Fadlan, waa kaa naxaynaa, madaxweyneynaa tahay, sidaad doontid ku imow. Intaasaan u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, rooblihii shalay u dhiganaya dabada Uhuru adigiyaaba ka daraayaba, because waxaa leedahay dabadeeda waatan sidaa rabtiin iyeesha. Maanta ka sheegtay Maxamar Xasan Sheekh Maxamuud, marka waa hadha saamiley looma baahna, dastuurkii waan bedelayna. Waadar ogol buu yiri James Swan, waadar ogol yuu gudbina golaha ammaanka ee qaramada. Waadar ogol waa in ay ka qayb galaan maamul goboleedyada, waa in ay ka qayb galaan saamileyda. Dastuurka dib u eegistiisii waa in loo dhan yahay. Maxay ka dhigan tahay? Wixii horoo dhan wax kama jiraan waay. Habar weyse la-aantu katay balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay. May dhihi jireen gabayada markay dhahayaan daada gabay maan dhiraan dhirin dhawaanadan oo dhan xalayun baan dhagtaan yidhi dheelalow laygu soo dhaanshi dhambalka culus dhambaal kolkaan dirahayay sidaan dhacdaaya. Dho
دوب كي لغوزا داقلي درير سيغو دي ده وردك تبيك لغو داريو دابار ورينكو ده دقر تيسا عاد اوبادن درواد ده ديت كوي دابات عدكين عدي ساتيو مامول ده قاقايا لنكايتو كوما داور سانا إزالة ما شرف دي.